بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وضع ملك الدنيا دا على ذلك الجوكتان ومركلة يبرنامج كيني عام بحي أرليا مانتا أو أنت بنا كفاق إنه أمرها جيسك أفريكا غارهان دقلك عريدك وبرنامج كمانتا وحنك سوق على دونان دور أرليمات أو مهيم وغان تيدن بلسودة وچي الخبان غارهان بلسودة كودغن بلوينها أرليا. برنامج كمانتا وحيقو مرتيا مدن فؤاد عبد الرحمن دكتور عبد الرحيم دكسية هلقما عمر اسماعيل هلقما جيلاني وردوح اخيارته سودوين كدب جمعه وناك سنبان الله انتي ناولين جمعها سوق قارب وقتنا سيدو كلا خير وناك بندين فلينا داوضي عشاء ايغن اللاين كوتشيرانا ايغن وان سودوينينا سؤال شيء دكو بادو حمكو سودوين دونا دركا عمر بل ويقان اما اسبوعين ويدارتي وحيا لبادنا اياك دعا قبل كاوضل قادة هندق مدى بورما ينواحي قيدا وحاا جيرا دان يارو ريرا وضلا وود بالدقي لحلا تنكي جون oo calanka yogi Soomaaliyeed iyagoo wata loo taxabay xabsiyada magaalooyin kala gidisan sida Madeira iyo Hargeysa iyo Gabeley dhalinyaradaas oo ka badan konton ama lixdameeyo gaarayo ilaa imkana raq iyo ruux ama jaani cirab halkay dhigeen lama hayo ku soo dhawow arrimaha waxa kala socoto in bismillaahir rahmaan rahiim akhyaarta waan salaamayna joogtaan baawrta fuad iyo maxaan ku raadaa iyo in urdoox iyo abdurahiim iyo adiga oo faisal oo dhahaynaa barnaamijkan yadamaan daawadayaasha Soomaaliyeed meel kasto joogan ba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa ahlan jumaa wanaagsan jumaa mubaarak meel joogtaan ba walaal wa su'aal wanaagsan in dhalinyaradaasi waxay ahaayeen dhalinyaro aad u fara badan weeyi oo gabdho iyo wiilal isku jira oo cabiray dareenkooga waxa ku jira markay arkeen in maxaan ku raadayay maamulka Hargeysa caruurtoodii ay meelo u sameysteen ay shaqo siiyeen ay mataqaana contract siiyeen ay scholarship siiyeen ee mataqaana dadkiisi wato iyo nin aan cid bal ahayn ayaa noqdeen dhalinyarta markaa wax meel aw socmay gareen waayeen waxay damceen inay maadaama ay maxaan ku raadayay meel ay ka baxaan midka raadinaya maanta dhalinyarta markaa waxay cabireen dareenkooda ku jiray waxay ogaamay taa ogaadeen waxay sameeyeen xuskii maxaan ku raadayay 26kii June oo maalintii xurriyadda gobolada oo qoyay ka qaateen ee maxmiyadda Ingiriiska ayaa waxay la soo baxeen calankii lagu dabaaldegay markaasii ee laga taagay dhulka Soomaalida 1906kii 26kii June ee calanka lagu dabaaldegay habeenka dhaweeyd Hargeysa iyo mataqaana Boorama iyo meelahan magaalooyinka mataqaana waqooyiga lagu dabaaldegay may ahayn calankii laga taagay 6kii mu ahayn wuxuu ahaa calan la yiri wax la soo noqday xurriyad baa laga soo noqday Soomaaliya oo maamulkan Hargeysa uu sameystay baa ahayd laakiin dhalinyartu waxay ogaadeen 30 sanaba waxa la waday inuu ahaa been loo sheegay 26kii waa la xusayaa calankii lagu xusayay waqtigaasina waa la diiday oo calan kale oo aan dadku wada lahayn dad badan baa waxay raadeen ree awdal baa sameeyay laakiin taariikhda meel ay ree awdal ku sameeyeen lama hayo nin designer oo professional ah oo mataqaana artist ah sameeyay yaa loo keenay wixii loo keenay buu sameeyay haddii ree awdal waxaan horay u sheegay haddii hal calaamad ku yeeshaan ree awdal baa calanka sameeyay laakiin aan bilaabay iska dhaadhicin oo mataqaana ummada ayaan been loo sheegay marka beentii dhalinyarta way ogaatay marka waxay damceen inay waxa iyagu leeyihiin oo ummada Soomaaliyeed ay kala mid noqdaan oo ay meel cadaalad iyo mataqaana sinaan bay raadinayaan walaalnaa Soomaaliya maanta wax meel dhaanta ma jirto laakiin waa dhalinyaro raadinaysa sinaan iyo cadaalad calanka ku raadinaysa laakiin oo ka daashay calanka dhalinyartaasi waa la xirxiray Boorama laga qabtay Boorama in lagu xiraabay ahayd meeshii laga qabtay meeshii maxkamaday leedahay system bay sheegtaa inuu system meesha ka jiro systemkii meesha ka jiray waxay ahayd inuu damaanad qaado muwaadinkaasi la qabtay ee mataqaana haduu dambi leeyahay dambigiisa lagu qaado haduu dambi leeyahay la sii daayay ahayd oo maxkamad dalka lagu wada xukumo laakiin waxa la geeyay Gabeley waxa la geeyay maxaan ku dhahay in waxa la geeyay Madeira la geeyay waa maxay sababta loo geeynaa Madeira waliba waxa la sheegay in maanta mataqaana hay'adaha xuquuqul insaanka maanta ay ka daayirinayaan dhalinyaradaasi la geeyay dhulkaasi in xitaa waalidiintii dhashay inay arkaan loo diidan yahay yani ciqaab dambi ay galeen argagixiso maaha dhibaato kale may geysan dil may geysan yani wax waalidkii uu arki waayaan wax waalidkii looga kaxeeyo meelka lagu soo xiro u maleyn maayo inay mataqaan aan ahayn in ciqaabta nooc ka mid ah taa dadka la ciqaabayo ummada la wada ciqaabayo dumarka maxaan ku dhahay hooyooyinkii dhalay baa la ciqaabayaa oo la rabaa inay sii kala lushaan oo marna Madeira tagaan marna ay buuruq soo laabtaan qofku dhaqaale intee lagu haystaa Madeira ku tagayo wayahay yani waa noocna qabta marka hadal yartaasi waa xiran yihiin cadiyada waxaan ugu baaqanaa dadkaasi inay dulmi ku xiran yihiin oo lagu xiray waxay xaq u lahaayeen muwaadinimo inay u lahaayeen in lagu xiray baan adigu u sheegnaa wayahay waan maasata Umar waan kugu soo noqon doonaa waxa qadka ku jira mudane Jeelani oo runtii uu ino saamixi waayay inuu si live aan u aad u aragtaan mudane Jeelani wada maqleysa Soomaa
مستر فيصل iyo ere tv iyo dhamaan asxaabta meesha ku jirta Umar iyo Dr. Abdurrahim iyo saaxiibkay waxa dhanba waa salaamantiin waxaan kalaanka ka salaamaya ummada Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan leeyahay habi ciid waa ciid wanaagsan waa fishii ummada Soomaaliyeed oo dhan inta haddaan daafo waxa weeyaan horta marka hore caruurtan la xiray waa caruur gardaro lagu xiray meeshan wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto waxa weeyaan qowleysata qabsatay oo dadka caburin ku haysa oo adeegsanaysa fuse in yaroo inaga inaga mida oo weliba guryaha dadka caruurta qaar baan ku jirin boon warba u hayn wax lagu xidhay waa qowleysatada qoriga ku haysata iyo afar basaasiina iyo afar calooshooda u shaqaysta oo la shaqeeya laakiin waxaan inni ogahay saacaddan aan idinku joogo mar half an hour ilaa one hour agoobaan la hadlayay dhulkii haddii ay berigii hore jireen dad waxay qowleysatadu ka dhaadhicisay rumaysan maanta reer awdal ama dhammaan gada buursi wuxuu rumaysan yahay soomaali weyn waa boqolkiiba boqol saaka la shalay derbiyada la ranjiyeynayay maleeshiyadii ay ka keeneen burcay iyo halkeysiya dhulkaas qaarkood iyaga caawinayo lahaa war annagaana rumaysnaynay meeshan garanaysaa waxaad doontaan sameeya heesihii baa la qaadayay fardhibadoonka heesihii soomaali weyn baa la qaadayay waxa weeyaan gabalkii uu dhacay waqtigii way dhammaatay beenta waqtigii qowleysatadu way dhammaatay waxaa hadhay in yar oo innaga inaga mida oo calooshooda u shaqaysta oon bercentage soo gelin iyaa dadkan hortaagan hargeysana waa lagu ogyahay qudishana waa lagu ogyahay adduunku ogyahay in wax somalilan la yidhaahdiya inay jirin inay wax sharci jirin in dadkaa gardarro lagu qaatay laakiin waxaan halkan uga sheegayaa aysan maayaan ummad way toostay wayna kacday okay wayo aad baad umahadsantahay jeelandi waxaan kusoo dhawaynayaa mudane fuad adiguna somalilander ayaad tahay waxaad ka tirsantahay xisbiga wadani qaybta maraykanka ama north america arrimaha dhacayo bal maxaad inooga sheegi kartaa marka laga hadlayo cadaaladda sinaanta bulshada siday uwada degan tahay iyo arrimahan saameynta ay ku yeelan karayaan bulshada soo dhawow asalaamu calaykum martaniyo dhammaantiin aad baan idiin salaamay adiga iyo bahda ila qaybsanaysa barnaamijkaba kolley wararka waan hayaa wax deed shaqaynaya oo aan sidaa wax loo sheegayo u shaqaynaya ma jiro laba arrimood ba horta inaan kala cadaynaa wanaagsan oo aan doonayaa inaan clear ka dhigo yaas anu xusbiga wadani guddoomiyaha maraykankaan ahay laakiin waxyaabaha meesha ka socda ee boorama iminka ka dhacay cidna ma qaadan karta adiguna ma qaadan kartid codka lama qaadan karto nin wadanihiina ma qaadan karo waxa weeyaan waxaan maqlay in caruur halkaa lagu xidhxidhay laguna xidhay calan soomaaliya qaateen okay su-aasha meesha taala haddaba waxa weeye calanka ay qaateen de waa calankoodii oo ummadda iskuulka dhigataa 70% waa dad soomaaliyeed oo ama koonfura ka yimaadaan ama meel kale ha ka yimaadaan ama meeshay doonaanba ha ka yimaadaane nin u dabaaldegaya xuskiisii iyo nin saaxiibkii oo la dabaaldegaya in la xidhaa waa qalab shalay hadda 26-kii juun halkan aan ka dabaaldegayna annagoo calankii somalilan sidana maraykan baa nala dabaaldegaya oo calanka sitay somalilan miyaa la xidhay ma waxadalaa yaalla waa waddankii adduunka ugu quwadda weyna okay waxa qaladaadka meesha jira haddaba waxa weeye in la kala saaro waxa la yidhaahdo wadaniyadda iyo waxa la yidhaahdo reernimada mid baanan doonayaa inaan aada clarify uga dhigo
Somalia markii ay Soomaaliya ahayd dib ba jirtay way dhacday ah waa laga soo gudbay wixii ummadii ni waliba wuxuu doonayo qabsaday meesheedii buu tagay ah hadaba calan kan Soomaalida oo dad gaara ku ah yani inay yani dhul daba aynu mid kala saaro hadii ay iyagu leeyihiin anoo u jeeda markaa inaan beesha dhahay hadii uu calanka Soomaaliya dhibayo oo ay iyaga dhibaato soo kala mareen ee anoo ree awdala calanku aniga dhibaato imuu geystay waxa la wax dhib aaniga ii geystay ma jiro ninka gabooyi ee Hargeysa degan dhibaato imuu geystay ninka Sool iyo Salaag iyo degan dhibaato imuu geystay ummada kale ee ku nool Soomaaliland imuu geystay hadaba waxaan anigu aaminsanahay dhibaatada iyo carada aan anigu qabo ila qaad ta dibbay ku tahay dadka Soomaaliland nimaduna way ka weyn tahay taa hadii Soomaaliland la doonayo mid waliba wuxuu leeyahay taariikh history nolosha jira in waxa uu qof doonayo lagu jujubo oo khasab ku raac ama haddii siyaasi dhici weydo sidaa weeyaa la yiraa waa qalad dimuqraadiyadana kuma jirto okay taasi waa mid kale ee aan doonayo inaan ka hadlo magaca Soomaaliland wuxuu ka dhaxeeyaa everybody oo ku jira intii Ingiriisku gumaysan jiray Soomaaliland inay in gaarihi si gaara isku siiso de qalad weyn halay shala maalintii dhawayd wixii dhacay doorashooyinkii dhacay wixii dhacay it was a good record for Somaliland laakiin waxaan hoosta ka qorusan ee ah Somaliland in cid gaarahi iyadu ay leedahay Somaliland in cid gaara ay u shaqeynayso dadka kalena ay cad ugu yihiin wartaha laga daayo hadii kale maanta halkaas la wada jooga waynu wada maqlaynaa dhamaanteen haddii Soomaaliland nimadu shaqeyn weydo nin waliba gobol buu leeyahay gobolkii South Shabelle haddii ay shaqeyso oo wanaaga iyo sharafta iyo dowladnimada lagu wada jooga ay shaqeynaysana aynu ku wada joogno ardayda meesha laga qaaday ee la sheegayo ee u dabaaldegayay 26 June koodii iyo calankoodii Soomaaliland bay joogaan yes but they were not Somalilanders marka calankooda inay ugu dabaal degaan meesha ay joogan waxa u diidaya waa maxay wax u diidi kara ma jiro marka qaladaadka hal kala saaro waxa kale oo aan doonayaa inaan iyadana ka hadlo dhulkii la wada deganaa ee banka wajale waan u iman doonaa mudane geesi lama gaagixiyo waan u iman doonaa raalli ahow okay way arinta taas intaas aan ku soo gabagabeynayaan aad baad maasatay Dr. Cabdiraxiim geesi lama gaagixiyo soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaatu wasalaamu calaa rasuuli sallallaahu calayhi wasallam marka hore waxa leeyahay Soomaaliya guuleysato Soomaaliya israacdan leeyahay waxa weeyaan maalintan oo maalintii Talyaaniga laga saaray koonfur Soomaaliyana isku biirtay walow dad ay diidanayeen laakiin saaxiibkay Faisal waxa uu sheegay saaxiibkay wadan ninka ka tirsi waxa uu sheegaya saaka adigoo wadan iyo anigu Soomaaliland isku kaysuun baan nahay kuma aaminsana xaqiiqatan hadii ku sano dibba si jirto ka mid ahayd taa waxa cadeynaya siyaasiga furan karila ama weedhiisa la dhageysan karila yahay wuxuu la mid yahay ninka mucaarad ku ah jiritaanka meeshan qowlaysitada real waayo qofka ka mid ah meeshan nidaamkan waxay ku ixtiraami lahaayeen inay dhalinyarta qaldantay iyo waxa ay ka sheekeynayaan waa markan tooda raaco in loo daayo oo la yiraahdo hal soo socdo taas waa taa dhalinyarta horta la xiray waxaan aad uga xumahay ragga siyaasiyiinta ee u sameeya naruuraad waxa oo loo sameeyey ula kac loo sameeyey tusaale ahaan iminka siyaasiyiinta ree awdal naruuray u raadinayaan waxaan dhacay ma ogeyna waxan ay ku dhaceen si oo sax ah oo loogu talagalay oo garaadkoogu dadkoogu soo jeeda weliba haddana meelihii oo sensitive-ka ahaa sida beeshara nuur
قبل يبقى وسوي حكتا أودي مقرنسا رول خد حيان إلا جيو ضد عيل قبيال لو جيو عيال كسيو أربوستا وحنو أكسونا إنت عاجل لسو خبطينا كسر سكدا هنا يقحو تيمان تكودو ليهين هرقي سيدو شيدا أو ميشن دار سلام لو بحيا لو قحيدة كبرتاد بكتا نكا عيل قبا إولي سوكو إنتا سور بيقا يردقرو يقاد مقالي أو كبوك سنلا إن ما أنت لش يجو أو قبل هذا وحويان أول يسلي لش يقول أنا وين تسامح؟ فرت تسوى وعيان درين تي ذلك إن نرور للرهاديانة وعيان درك تنبأ وحويان تاسير رأس وحماش كعب نظام كلا سمايستي ضد بعض سمايستي قيب تلقاها والأوسية هاي أما ها أما هالرياض ولا خيام أنا أما هالرياض وترقل به يجو عبسوني وحسه لكن نظام كي حيدام كلوسمي ما إلى ليه ضد كي لدقنا ما إلى ما هي ميت قارقرية أو وحويان حق يعدل الله وصر مجد إيش كده أي تذكر وحصة ما يستي إيش الكذا اللي تجي أي وحويان ماشي وحق يستي إيش يريح الأبو اللي تجي ماشى بديب لو لو فرتيس تاسو حق بتامر كا وحد جرى على قب أو إن شيء نتكلية ليك كجرا الماء حتى نبر كوك كجرا على سوق قب إنتو ندون كوكي سيم وحلو كورني يا مركا وحويان عادي ينعباشي يكل فقاشي بالكورني على كصومالية وساعات كده واجي سام جروب فيو وعن الصوماليات وحويان قبل كاي سجعة وحويان حق بدن كله وحويان وعن الصوماليات وكأوك أوي لا أحمد جوري هدول الكوري هاي مني ماذا لا تشعله هذي تايجو ميسي إنجليزكا هذي تايجو ميسي فرنسيسكا تذكر مني ماذا كشقيه لي وضد كأكو أكتر سنة إنه قبل ذاك زوجي بركة أروح عن روح لا وح لا هاي دليرت الحري وراذ روح وحويان نكوا كير أريل لا يا أريل لا يولي هاي kuwa boor ma joogay saqala wadaftu ha madax furasho dhaacdo madax furasho toos ah dhaacdo ardayda tagan hal aftuubto hal la baxo waxan waa wax weyn wadad baa la qaaday waa aftuub waxa weeyaan waa jabhad oo uniform kashan dadka kale hal ma cala kuwa doon karo dhaac hal u hooyo hal ugu kala bedesho way qodob kugu fudud ee wax weyn laga aarsan karo wax weyn meeshaan deganahay waxana leeyahay war ma ala ka siyaasiga ku jiro ee maanta de san arkay calaamaan baa isku sawiray oo magaranaysay waa waas haadirin waxaan maqla jiray iskuulka marka la joogay ma joogaa yaas buulay yaani facebook wuxuu ku qasbay isagoo shaqaale dawladeed inuu calaankiisa ku galo si loo yiraahdo wallahi waa sawirka waa waan haadirin ninka waa jecel yahay meesha ayada ee waxa leeyahay dalinta joogta gobolka waa awooda saxda ah ee maanta badbaadinaysa beesha gudaha anuu cid kale ka hadli maayo ninka sabtiisa cusulays ومدة قد بورشي ما توح بتبادين سوا دلنتها دلنتها ما توح وين كان معلها أنت كبحري نكي إجزام كك قشة كان معدا أوشك شيءي هو أجلس ما كنتم نقضي أولي بكي هذا الرس مو قصي هاس ميا لقى ميا لورا كرا وح وين ماشى وح ترى إيه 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 نذا بتشري يوح ترى كرا دمي بتشري وماشى هذا الروح وين من عروتي سكر سنة يا يكوي سقي عروتي سداون يوم حماشى لقول عني تاسنا ما وح شقين سما وين باش لسكو ودرجو ده ترتيب كوكو لقى بلاه وكبح adoon ma soo taay aan madama uu jeelani qadka ku jiro aan jeelani waan ku siinaya mar kale aan mudan jeelani madama aad in badan wax badan koogtay wax badan aad kaga hadlaysay aan waxa jiro dhalinyar aan waxaad mudaa in dhalinyaradi aan isku ayniga ahayd in xurgufo ama nacaybsho laga dhaxabuurayo dhalinyara laga keenay magaalada Hargeysa boorama la keenay barnaamij baa la sameeyay leeyahay oo iman buuxinta Soomaaliland dadka in Soomaaliland Soomaalnimada la jecelisiyo dhalinyaradaasi runtii iyaga laftooda qayb ka mid ah ayaa waxa la sheegayaa in loo diibeynay calanka Soomaaliya ee gubaan si loo yiraahdo ree awdal ayaa calanka gubay oo calanka naxab arrimaha maxaa kala socotaayadu horta marka hore aad baan uga xumahay ninka walaalkay ma aqaanay wadani sheeganaya waxa weeyaan I hope marka hore aad baan uga xumahay qofkeeda buusii inuu sheegto xisbi ama calan qolo leedahay kale taas waa hortacadka labaad arrintan haw ka hadlu yidhi dad aan ree awdo lahayn ama gadabuusi ahayn baa calanka ka dabaaldegayay absolutely waa false waa propagandaha qowreysatada SNM ay faafiso absolute arurtan adeerka u ahaaba ku jira cidna lama dafaaldegayn damiirkooga iyo dhibaatada taagan iyo soomaalinimadooda ka jawaabayeen marka absolutely cid meel wuxuu yidhi boqolkiiba toddobaatan
دبور ما بقولكي وتطباتن معها هذا ريبور معهاي واحد كلون شيء جاية سكتة واحد كله شقاره دولتنا وأمر لغوصي إنتي صوب حالنا عارن كي سوماري بان يدل يربضن أول عقله أكبر كري تولري ويتيد إنت أورجانيز كري سنة حتى قاعدوا ذا كوش شيء واتين برون نمبر ون نمبر تو وانك بوليس كهيستير اللي راهم حوا الرويلو كصدحات وحوي انك اسن سردون كهيستا بقي اسم غرما وشنقرية هي وحبا اللي يوشيقية هي كو عين كاسا تاكوة قوغي ما عحاين تدرير او دارا تذهب كيسا لك كيني هاين وان عرمضان ايش اللور وريقية عرم كان قلط وليدا هاي وعرم قلط سبي ستي عرم مش عندك شقفك لين هاي ما هاتان هاي رير اوضر قبر قرى كتر تي ووحلو بلق هذا يشقه القيسة لغي سيئة ويدنو هم كريئة وصفتو هنا يرو لغا عقل بدي وحكا للدفن اللي هالقيسة لغا كياني aruu daran ma iyo waxan kale laga sheekeynay laakiin waxaan ogahay madii reer awdal muddo badan bay dul qaateen iyagoo fahamsan wax heshiis soo dhacay inuu jirin in dad la qabsaday ahaayeen dad oo lagu muuqoonayo amxaar loo soo kaxaystay ahaayeen laakiin waxay intaa ka fikirayeen oo eegayeen waxa ahayd Soomaalinimo maalintay timaado iyey nootaala maanta Soomaalinimana way joogtaa qolagan bakarada isaana way ka badbadiyeen oo jaarnimadii iyo tolnimadii iyo wanaagii intay soo dhaafeen iyo waxay gaaran heer ethnic cleansing wax la yiraahdo haddii dhaqaale noqoto haddii noqoto oo magarana isay cadaadis kale sirba ka dhacay Jabuuti 3 days ago so gabagabowey shirka waxa gudoomiye ka ahaa oo gudoominayay teelka sharatoon ka dhacay inta la yiraahdo Cali Faha Cali Abdi la yiraahdo waa ninka xisbiga RPB-da haystay Jabuuti waa nin habar awala iyo maxaa ahayd kooxanka soo hargeysa laga keenay oo habar awala u badan iyo rag ciisa shirkaasi waxa go'aan lagu gaaray warso kan gada buuxi wali nool soo kan wali socda inaanu dhameynaan moona soo kan dhalinyaradii si noolaanayo waxaa leeyahay jaamacadda Camuud baa lagu nooliyaan halkaas la maraya dakadii waa laga xiray madaxaaga cashuur laga qaada meel ay wax ka soo galaan ma jira iyo airport malee taqaalihi mar dad ilaahay wato oo iska daacada oo nabad jecel ee ilaahay gargaarkiisa ku toliyeen iyo dadka qurban joogta marka waxa go'aan lagu gaaray jaamacadda Camuud propaganda loo sameeyo in la baabiyo in la yiraahdo waxa ahayd sidoonka xamar ba ka dhigta oo dhex jiro arruurtan ciyay waka walaalkeenna propagandii ay wateen iyagu asanam iyo qowlaysatadii dadkeena laysay ilaa maantana laynaysa propagandii loo soo waa public opinion ka inagu baa la ino soo dhiibay waxa uu faafinaya wax galo ku sheegaya magaalada Boorama caawada aan kula hadlayo waxa jooga ad shabaab jeedada laga leeyahayna wax kale maaha in inta magaalada la qarqiyo la xalaalaysto dhiigga iyo xariga hadiyadana loo sheego oo la yiraahdo Al-Shabaab baa magaalada ku soo cidii la doono la qaato oo cidii la doono la xiro oo cidii la doono la korjar gareeyo la yiraahdo waa Al-Shabaab. Waye. Taasan kaga baxaya. Adbal ma soo tahay Jilan Umar. Umar ku soo dhawow isla qodobkaasi. Si wanaagsan waa maasantiin mar labaad gaayba wuxuu ahaa adigoo caaqil ayuu ku arimiyaa macnaha waxaan ka wadaa waxa weeyii awdal iyadoo aqoon lagu tuumayo iyadoo lagu tuumayo dad in dheer garada lagu tuumayo ummadii Soomaaliyeed u bucdoodii maanta lagu sawiro calan baa lagu geeyay waana si darorta
oo wax laga xishooday wey dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan ba calanka Soomaalida qoy ilaashanaya calankan inagu melihiin ma taqaana xabaalaha aan waxaan waqaana calanka xabaalahan waqaana calan ay reer sameysteen wey horan u sheegay in lagu mashquulana ma calan reer leeyo lagu mashquulama laakiin ninka la siitay calanka la haya ee aan is ogeyn baan la yaabanahay ee ma taqaana calan baan u leenahay dawlad ba jirta haddii dawladdu jirto dawladdu waxay damaanad qaadaa umada ay xukunta damaanad qaadaa dulkaygay damaanad qaadaa cirdiyeeda damaanad qaadaa qofka muwaadinimadiisa damaanad qaadaa oo waxa lagu ma taqaana dastuurku siinaya waxa weey qofka maadaama uu dal joogo ka tirsan yahay leeyo ku tirsan yahay dayn qofkaasi amaankiisa la sugo ee noloshiisa la sugo kaabayaasha maxaan ku raayay nolosha aasaasiga qofku haysto maanta ilmaha ku nool awdal iyo inanka hargeysa ku nool masku ay masku meel bay u socdaan masku mustaqbal ba musabbi inankiisii darajo ugu toliya inankiisii darajo ugu toliya arkasan ninka reer awdal yaa darajo ugu toliya allah naxariiste oday reer dilaad ahaa oo allah naxariiste ma taqaanaa nuux barxadla ayaa wuxuu yidhi ayaa waxa hubka la soo ururiya reer dilaadow markaasu yidhi marka jananka maxaan ku raaday aan yeesho jaran ciidamada oo ciidankayga hubka ka qaada adigana hubka kaa qaado adiguna samaysaan markaasaan isku iman doonaa laakiin anigu hubkaan kaa ururiyo dema dhacasa buu yidhi marka waxaan leeyahay waar ummaddan ku nool waqooyigu been bay isku sheegaysaa ummaddu ina been u sheegtay waxaa loo baahan dadku ina xaqiiqda waajahaan baa loo baahan yahay maanta waaqii faafaad baa ka dhawaajiyey wajaale bankii loosku haystay baa maanta dhulkii dad baa xidhay waa la xidhay anoo ka horrayn marka waxaan leeyahay waar meeshani dad sida lagu wado si maaha dadku inay aamusaanna maaha xaq bay u leeyihiin dadku inay hadlaan sidaa dhagartaas u hadashay soomaalinimadana qasab lagu noqon maayo oo dee wax la sakaaro qoor qabasho kuma biyo cabto in qasab lagu noqdo soomaalilan la idhahdo argeysa cid laga soo diro la idhahdo waa la soomaalilan laynayaa reer awdal dee dhici mayso waxawey qofku garaadkiisuu qabaa qofku waayo arag buu yahay waxbu arkayaa sanadkan maanta sanad laysku dowladeeyo oo ma taqaanaa in reerreer u dowladeeyo madhi uma dhici doosa maalaya sanadkan waa laysku toosay ummadda maanta cid aan baraarugsanayn oo aan ku baraarugsanayn waxa meesha ka socda haddii soomaalilan ay ixtiraaf raadinayso oo ay leedahay dal baan ahay oo ay leedahay ma taqaanaa xuduudaan lahaan jirnay faysal cali waraabo ku quus qaata faysal shale wuxuu yidhi waa in la gubo qofka ma taqaanaa calanka lagu arko gurigiisi baa la gubay saacada kabacdi gurigiisi baa la gubay ninkii mataa lahaa calanka dadka la gubay calanka baa la gubo gabadh baa waxay tidhi isagu horena carabka halagu gooyo ninkuna halagu taagan yahay gabadh kale waxay aragti ha lagu toogto ninka calanka buluuga lagu arko war calankan buluuga ummad buu ka dhexeeyaa qofkuna xor buu yahay calanka uu qaadanayo hadday sidaa fuaad sheegay hadday beeli leedahay ama jiib leeyahay maanta hargeysa boqolkiiba beesha dhexada ka soo qaadno boqolkiiba 75 maanta waxay ogol yihiin calanka ummadda soomaaliyeed ba ogol yihiin waxay og yihiin maanta inay khalad galeen oo qarankii soomaaliyeed ay meel kaga dhaceen bay maanta dadku ummadda aaminsan yihiin wixii dhacay wax laga heshiin kara weeye laakiin hadday 4 qof oo ciil qabayaala ku soo hadho manacaybka ummadda soomaaliyeed oo la yidhahdo calankii ummadda soomaaliyeed ha loo gubo oo reer awdo weliba lagu sawiro weliba eegda waa reer awdo in lagu sawiro calanka la yidhahdo halkaa la gaarsiiyo yacni meel ka dambayso oo ma taqaanaa dadku ay gelayaan ma jirto waxaan leenahay waa sharafta waa la ilaashadaa haddaad dhimanaysa dheere kale iska duwaa waxaan hambalyaynayaa dhalinyar diiday inay calankaa gubaan waxaan hambalyaynayaa dhalinyar diiday in hargeysa looga yimaado oo somaliland laga dhigo oo keeg loo keeno la yidhahdo kaale xaflad baa idin samaynaya waxa xafladda samaynaya waxay ahayn dad hargeysa oo lasoo ururiyey oo muuse beeshisa lasoo ururiyey waa somalilanta qasab lagu noqon maayo qasab lagu noqon maayo lasna xukumi maayo ummadda waxaan leenahay reer awdal waa ummad soomaaliyeed haddii ay soomaalinimadu waxaa laga meesha ka jirtay qawlaysada wato ummadda uma shaqaynayso hadday 30 may gaadheen haddii ma taqaana waxaasi wax shaqaynayahay es alla naxariiste abwaanadii qaranka soomaaliyeed saade cali warsan waxaa tidhi rayga wadata ayaa dalo tidhi sifraarkaad ku raarantay iyo rayga wadata daloola bay tidhi oo runteeda alla naxariisto rayga hargeysa wadato wuu daloolaa cid kama iibsamayo hadduu iibsamayo 30 buu meel mari lahaa oo maalinba xusbi baa la geli lahaa maanta ma xusbiyaa jira fuaad baa wuxuu yihi xusbi baan ka tirsanahay anugu waa ninka sidaa u sheegay wardoox ninka reer awdale maanta idhaahda xusbi baan ka mid ahay waxay dhahda qolagal ka tahay beesha dhexeeda ka tahay dhahda oo weydiiya marka fuaad waxa weydiinaya bacidu beesha dhexe ka yahay waad mahadsan tahay fuaad baan u yeerayaa fuaad wixii kaftana waa inoo furan yahay
kusoo dhawow ku aado isla su'aashaasi dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee Hargeysa laga keenay ee Boorama la keenay dhalinyarada waxaa laga awood la sameyn jiray isdhexgal bulsho aqoonta inay isweydaarsada inay kubad ciyaaraan laakiin dhalinyaro yar oo teenager in siyaasad loo soo xambaariyo la isnooco la isdilo cadaawad bilaabato arrintaasi dee ka xisbi aan idinku seeda waa aragtaan miya horta asalaamu calaykum mar kale aan anoo kusoo noqonayaa horta wixii aga streama ee dhinac jira xag jirku de waa iska gaadhi meena limitka waa sidaa soo dhawow wixii meeshan jira ee reality aynu ka hadalno si cilmi iyo caqli aanu doodno okay calankan soomaaliyeed awdal horta kama xigto ummadda soomaaliyeed soomaaliya oo dhan buu dhexeeya wax iyaga gaar oo u saaran oo ama xumaana ama jacayl oo gaar oo ay ummadda soomaaliyeed kaga gedisan yihiin ma jirto in la gubaana waa qalad lamana wax yani macquul oo yani maskaxda aadamigu ay qaadan karta maaha cumar wuxuu yidhi waxaa qolomaad ka taana dhahdaa beesha dhexe maar anu mabda baan anugu xusbi kusoo galay mabdaaygiina weli waa halkiisa isma bedelin isna bedeli maayo waqtiyadan xaadirkaa laakiin wixii qalad ee aan arko waa kaasoo waan kuu sheegayaayo waa qalad waxaasi in waxaasi dhacaan waa qalad in ummadda oo dhan reer somaliland oo dhan lagu xidho nacaybka calanka oo ay dad gaarihi qabaanna waa qalad ummadda somaliland waxa weeyaan ummad mida oo isu bida laakiin haddii la kala saaro de waa kala saarmaya marka waxaan ku talin lahaa inaan la kala saarin Booramay noqotay warnimo iyo saddexdii daan inaan meesha joogaaba mucaarid baa tihiin ilaa iyo maalintii aynu soo bilownay sheekadani hadal uunbaa halkaa iila soo fadhidaano alleedi war sidaana waa sidan maa la yeela sidan maa la yeela waxani waa xaaraan waxani waa xalaal okay morankiinani goorma ayuu midha dhalinaya goorma ayuu gaadhayaa meeshii aynu doonaynay anugu waqtiga aad saxan tihiin xaaraan iyo xalaal wixii gobolka awdal dan u ah 99.9% waan idinku taageersanahay waxqabadka gobolka halkii wax uga soo kordhayaan laakiin qoodiin iyo xaradiin saaxiibkeen urdox hadda wuxuu ku leeyahay al-shabaab baa joogta Boorama ma waxbuu u taray gobolka bise waxbuu yeelay at that moment gobolkeenna al-shabaabna ma iman karto hiddana uma lihin dhaqanna uma lihin waa la keenay wax la keenayo ee la keenayo idinka wax idin yaalbaa laakiin waxaad arkaysaan at that point yaad ka hadla iyo inaynu ka hadalaa waa wax muhiima marka waxa weeye war maxaa dana ee inoogu jirta halkan iyo maxaa khasaare ehe inoogu jira inaynu labadiina ku xisaabtano war meeshaasi dadkaas nabadqabaa iska nabadqaba wixii qalada ee jira sidaa aan u sheegayo dee u sheega wixii xaqihe jirana sidaa aan u sheegayo u sheega laakiin extremnimadan aad dhinac baawurka jambi ka saaran tihiin noona shaqayn mayso nin ragina walaalo wuxuu ku dhaamo lawaa marka maxaa dantu inoogu jirtaa inaynu ka wada hadalo inagoo mucaarid iyo muxaafidba mida ayaynu wax kaga qaban karnaa yes anu somaliland waan aaminsanahay somaliland am one of the members of wadani laakiin haddana nin waliba gobolkiisa wixii dantiisu ku jirto ayuu aaminsan yahay marka maxaa tale ee maxaad haysaan ee maanta somaliland dhaama ee aad hayso ee aad itusaysaan adii haysaan bal ii sheega aad baad umaadsantahay gunaanadku weeyaan maxaad haysaan waa gunaanadka jailani waan fasaxaynaa maadaama ku jira khadka telefoonka
jilani soo dhawo waa maxay halka aad hayso waxa ummada u danta ayaa lagu weydiiyay soo dhawo okay su'aal aad u wanaagsan bunikaasi keeno wuxuu yidhi goor may gaaraysaan marka kuwa adigoo kale ah ama hayna soo raacaan ama ka takhallusno number one waayo annaga reer kale waxba nagama qaadin afarta aan fahamsanayn meel ay ku socdaan iyo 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 waxay ujeedaday leeyihiin dan gaara wata ama kursi raadinaya amaba hunguriba u socda iyo dadka wareeriyey mar labaad waxa weeyaan tan al-shabaab al-shabaab maan oran gaday bulsa al-shabaaba waa wax faagsa waa wax awoodda hortu ka soo hadashay indhahaagoo shanan waad ku arki doontaan haddaan tallaabo laga qaadin iyagaa keenay s n m ba al-shabaaba iyagaa xamar qarxiya ismaaciil cumar baa faynaas gareeya sidii boorama loo qarxin lahaa ayaa lagu tala jiraa ta saddexaad ku soo gunaanadaya xisbiga wadani baad ku jirtaa soomaalidu waa beelo beelo gadabuursuhu ma ka badan yahay 2% xisbiga aad ku jirtid imisuuna ka yahay waqooyiga soomaaliya gadabuursuhu marku wadani waa less than 2% baad ka tihi reer baa iskale reer baa qaybsaday adigaa ka jawaabi waan ka baxay aad baad umaadsan tahay fuad su-aashaan baad ka jawaabay barnaamijkeena sii wadanina soo dhawo fuad yes waan ka jawaabaya su-aasha wadani waxaynu ka nahay waad og tahay waanad arkaysaa guddoomiye madaxweyne ku-xigeenkii xusbigaynu nahay waxaynu joognaa wasaaraddii arrimaha gudaha one of the most important somalilan oo aynu xusbiga ka joognaa baarlamaanka inta aynu kaga soo baxnay reer dilaado keliya saddex kaga soo baxay so what more you wanted no golaha dhexe ee xisbiga wadani muxuu ka yahay gadabuursi skaylow makaahil iyo reenuur iyo skaylow tirada iice percentage waa 35% anoo wadani oo jooga maraykanka ayaa kule anaa ka mida golaha dhexe aad baad umaadsan tahay jeelani aad baad umaadsan tahay halkii waan kasii wadanaa barnaamijkeenii arliya maanta dabcan doctor cabdiraxiim baan u yeeri doonaa imankana waxaa jira mudane cabdiraxiim gabadhliyaado degan miraash oo tiro dhowr goora loo xiray calankaasi waa marwo waa hooyo soomaaliyeed markii ugu horreysana waxaa lagu xiray durxad ama go ay saaratay gogasheeda dhaqanka soomaaliyeedna waxyaabo badana waxaa jira ceeb ku ah in gabdhaha iyo aqaladooda iyo goglahooga loo dhaco arrintaasi way soo noqnoqotay mar kalaa la xiray hadda haddana waxaa lagu xiray sida la sheegayo dadkii lagu qasbay ayaa ka mid ahayd inay calankani waxyeelayso waana diiday dib baa loo xiray arrimahaasi markaad eegto dhaqanka gobolku dhaqan buu leeyahay culimaa joogto mujtamac aad u ballaaran baa joogo arrintaasi in mar walba ay soo noqnoqoto sidee ku tahay dhaqanka gobolka soo dhawow hadda waxaan kuu sheegayaa cadceed aan ahayn ragga meesha fadhiyo kasoo horbaxday ma jirta gobolka gobolku waa madow waxa weeyaan iftiin ma laha ama indhaa wax ku arko waxa meesha ka socda taa waxaa kuu tusaale ah waxyaaba oo waxa jira combarisin baa la sameeyaa hadda waxaa laga sheekeynayaa meesha nidaam baa ka jira oo waa de waxa weeyaan nidaamkaas baa la somaliland baa la yidhaha oo dadkii baan ka wada mid nahay waxaasaa laga sheekeynaya gabadhaaad ka dhawaajisay waa la xidhay muddo 3 bilood bay xidhnayd gabadh la mid ah oo ismaaciil buubaaqabo ayaa lagu xidhay 2 week bay xidhnayd ma taasaa loo sacabtumi karaa very simple haddaan meesha aniga sharciga laygu qaaday una seeftaas lafteedu ay qaadeen ninka meesha haystay inankiisa er waxa weeyaan waa saan kuu sheegay wax ayaan dara ah in naruuro loo sameeyo hagdaamaha loo geysinay gobol taasaa horta ayaan dara ah waxa wakti la geshaa
si umadaas loo dhala halaabin lahayd loo dhala lahaa adigu uma jeedin kan ku xiray adigu uma jeedin laakiin waa qalad dhacay lama oranay adigu ku jeeday adigu kugu socdaa weena istifaacdi lama oranay taas horta waa ayaa daruuriga haysta siyaasiyiinta meesha ku matalaa ee nidaamkan meesha ka jira gabadhaas boor umay timiday way kala calaf qaaday ninkii qabay waa la soo kala baxay boor umaa laga damiyey deetana waa la xiray oran waa qabo weliba deyn la adeegsanay nidaamka waayo daduu aduu cimri jooga meesha waxa la cimraa hawsha kala tuur gabadhaaxe wuu xidhaya meeshu doona ha maro waa systemkiiba isaga jooga tiumbay horta hawshaasi daba socotaa hawshan anu horaan uga hadlay barnaamijyo horaan kasii deynay galbeed tv baanu kaga hadalnay warboorama waxay ku socotaa in dumarkooga la kufsado iyagoo arkay ku socotaa maaha xiritaan iyo waxa xiritaan waa way soo socotaa mu waxa loo jiray ismaaciil margale markuu dadka dilayo dad aan la garanayn intuu dul wadooyin ka soo dhiga marka la naxnaxana ku weyn buu cunaa moogti marka nidaamkan waa nidaam lagu sii bislaysanayo meesha tacdiyada laga gaarsiin doono sidoo kale eg waxaa la samaystay dhalinyaro la yidhaahdo dhalinyarta dee ma garanaysaa unlegalka ku dhashaa special hargeysa waxa looga furtay meel baa looga furtay ninka oo 95 unlegal ku dhashay maanta qori buu wataa waa raggan lagu soo diray waxa weeyaan wax kasta samaynay waxa weeyaan lagu koriyey nidaamka islamismka lagu koriyey hadda ma garanaysaa waxaasoo dhan haddaan laga fikrina de horta anugu hadal badan bu odhan maayo waa wax iska cad oo waa in laiska cisho weeyaan waxaan waa in laiska cisho xaqiiqatan oo special weliba horta boorama lagu kala bo oo kaana ruro samaynaya ama u ka mid noqdo dadka meesha maraya ama waxa weeyaan waddada laga weeciyo xaqiiqada meesha taala waa taa talabaada meesha ku jirta waxa weeyaan eg nin baa meesha jooga waxaa jooga adeerkeed baa jooga inan miraash oo saajina askartay ka mid yihiin wax kastay ka mid yihin ma odhan karayaan war gabadhan maxaa lagu haystay hooyada si iyaguba u leeyihiin waa wiil yaroo wuu qaldamee warani laga sii daayo ma fasixi karaan hadalkoogu maba shaqaynaya waxaa u adigan arkay waxay ku leeyihin ha waa in laga sufeeya eg kii shalay la doortay baa wuxuu ku leeyahay waa in gobolka laga sufeeya calanka way calanka ka sufeeyaba gobolka kan hargeysa ku qaadanay burca ku qaadanay maxaa looga sufeyn lahay su-aashaa in isweydiiye weeya maxaa loo soo xidhin lahay anu waxaa kuu sheegayaa madheero maalintii albaabka laga furay dhalintii ugu horreysay la qaaday ee la geeyey reer boorame haaya aniga ilaahin ba iga badbaadiyay laakiin xaafadeena laga guray habeenkaa meel aroosoo la isugu yimido buuqa waa ka jira waxba ka jira muuse gaadhin buu haninkii guray gaadhi ay lahayd shaababana waa lagu guro oo dhiga dheeraha hadda ma garata albaabka kii lagu furay ba inagu ahaa waxaan wax la qaadan kara maaha koogii argagixisada ahaa bay badbaadinayaano suuqa shaah ka cabay keenii baa ugu dhimanaya gaajo shaambada argagixisada lagu dhufo dehaw sideen aniga sharcigu ii qabtaa oo ninka kale u qaban laayay hadda golaha ninka wuxuu ii sheegay in golaha dhexe ku jiro xisbiga isku shaandheyn baa la sameeyey nin gada buursiya lagu cunay afhayeenka xisbigu nin gada buursiya waa lagu cunay maxaa waxa weeyaan waxaasoo dhan indhaha laisaga qaada adeera wax kasta oo meesha socda waa la ogyahay wax oo ma noqonaysana dhalaalhaa laabna noqon mayso waxaanan leeyahay waa ninka ku fashilmay ganadii la midka ahayd reerahooga waa kuwaa soo hogaaminaya ee waxa weeyaan qalad iyo saxbatu kuwaxaan qabaa inuu siyaasadan tuka hadha yiraahdo waa sax soo cabdiraxiin ha marka anu waxaan leeyahay ragga ku fashilmay siyaasadda ee waxa weeyaan daahir yaaliyana oo caliya uwa yihiin walida kuwa kale hadday baranayaanbe waxa weeyaan waa inay waddada ka weecdaan ayna uga baxaan dadka oo ku hagayay dadka midda kale calanka soomaaliya maanta waa la wada ogyahay soomaaliya waxaa qaatay stages bay qaadatay calanka soomaaliyeed state buu qaatay reer kastaana wuxuu samaystay calan kale oo uu shaahiisa iyo koobkiisa ku cabaday uu wixiisa kula soo baxo uu mashaariicdiisa ku helo oo adduunka ma garanaysa hadda meeshan joogno miisaan baad xajinaysaa wax alliya wax lagu ogol yahayna ma jirto weliba waxyaabaha la yaabka leega da waa run beesha dhexe waa deano stupidis dadka hadlaya oo dhan waxa weeyaan dad ka soo jeeda gobollada hadday tahay ninkii ismaaciil wadooyinka haysanayay ee lahaa booramaba airbord ma baahna markii la furay waddada dila kan yara iminka commissionka jooga lahaa dhowr yaa shan iyo afartan ku something like that baa registration ka sameeyey egya waxa hadlaya oo dhan ee laga dhex hadlaya nin baa waxa lagu yihi annagoo boorama joognaba bisha laqeerta cas buu shaqayn jiray burcuu yaro tegay iyo meelahaasoo markuu soo noqday buu yaa yaa buu badiyey moogti markaasuu ninbaa ku yihi war ma intaas ay xateen ruuxiisaaqa ku gashay
marka wax weyn meeshan dad baa laga dhaxlayaa si jiigu dadku uga dhaxlaa looga dhaxlayaa waxa leeyahay war umadiina bal umadiina inigu hadda taa sheeganeysaan waxaad ugu qabateen anuu garan maayo waxaad ugu qabateen garan maayo bal hadda taa sheegaysaan lafteed waxaad ka keenteen bal tus waan ma santahay daawada ayaa qadka ku jira barnaamijkeena waan soo gabagabinaynaa Ilyas haddaad su-aal iyo qabto iyo talo soo dhawo walaalo faysal aad baa mastaad iyo dhegeystayaashaba waan dhawahay laba kale mooy baan doonayay inaan ka hadlo oo maaragtay midna aan shacabka u sheego midna aan bal dadka siyaasiyiinta aan weydiiyo ku soco mid baa walaalo faysal oo jirto waxa weeyaan dadkeenan soddon sannadood dad aynaan garanayn baanu dhexgalay waxaa laga fiirsanayaa wax walba way soo sameynayaan waxaana ka naxay way soo geliyey inay beesha isaaq wax walba samayn karto oo ay boorama ay ku samayn karto oo jansayla oo siyaasad ah oo dadkeena inaynu u wargelino inaynu ka fogaadaan dadka hargeysa laga keenayo inay ka fogaadaan mar horta ka wacigelinaa dadka dhalinyarta iyo dumarka iyo caruurta iyo dadka guryaha leh horta taasaa wargelinayaa saa uu jiiraani sheegayo dadkaasi wax walba way nagu samayn karaan siyaasadana waxaa laga soo waariday ismaaciil cumar geele waynu ognahay markaas waxaan shacabkiina odhan lahaa walaalayaalow meel kastoo joogtaan ka fogaada dadka hargeysa laga keenaya ee la raba inay sida tabliiqa idin dhex galaan oo ay idin bedelaan jiritaanka qofka bini-aadanka oo soomaaliga ah waa muslim kabacdi waa soomaali ilaahaynba bedeli kara iyo inta waxaan ka baxo saxiifii guddoomiyaha horta u dhamaadsan yahay wadani si fiican oo fikirku u hadlay waana nitala aad baan soo dhaweynaynaa meesha waynu ku jirnaa oo qalad baa jira inadeer qaladkana sagaashan iyo saddexdii waynu raacay ninkaad soo dhaweysay hadduu ku aan la si waayo go-aaga waa laga labtaa beesha isaaq waynu soo dhaweynay sagaashankii waxay ahayeen waynu ognahay gogosheenii iyo waxaynu lahayd baynu siinay haddeerna waxaan anigu go-aansanahay inaynu maaragtay ka mijallaabno waxaana kolleyba aynu ku dhex jirnae waa wax qalada oo ina fuulay haddeerna wuxuu u baahan yahay dhiig badan wax noo hale oo kale lama jirto intaasaan kaga bixi lahaa walaalkay midda kale waxaa odhan lahaa waa jilaaliyow de inaynu inagu danteenna kale gooniha ka tashana waa muhiim laakiin walaalkiin maanta wadani buu sheegayaa siyaasadana de waa maadaama oo lanagu qalday de inaynu lukula sii jirna inta aynu maaragtay soo xaamxaamanayno baanu malanaya waa idin salaamayni oo aad baad u maadsan taa faysal adigaa mudan mudan Ilyas gabagabadii baan si kusii siqaynaa fu-aad baan doonaya inaan siiyo fu-aad waxaa jiro dhul ballaaran oo ku yaalo deegaanka wajaale oo loo yaqaano ama laga dhigayba danguud dhulkaasi waxaan daawanay kilibsiyo lasoo diray oo aan arkayno in silig lagu xiray dabadeedna dadkii deegaanka deganaana sida cawsha la eryaday bal arrintaasi ka waran soona dhawow okay horta waad mahadsan tahay faysal iyo horta aynu mid iska ilaalino barnaamijyada macaynkanoo kalaa markaynu isugu nimaadno umad bayna daawanaysaa waa wacyigelin bulshada u socota laakiin hadallada de aflagaadada cayda ama shaksi cayga aan isku dayno dad waxaas waa qalbi an idhaahdo tan markaa muxuu ahaa banka wajaale shekadani waa sheeko waqti dheer soo socotay long time markaa dib ugu noqoto 1954 I think something like that Abdurahman Tour markuu ka ahaa barasaabka Hargeysa banka wajaale ma maqashay mahmaada tiraada warsunta ayaa gubay annagaa gubi doona ilaa waqtigaasay sheekadani soo socotay laakiin hadda janis baa la helay gaara oo de waxa garab siinaysaa Somaliland dowladda Muuse ayaa garab weyn hadda ay ka heleen oo taasi meesha taala laakiin su-aasha meesha taalla ee innaga inoo talla waxa weeye war maxaynu ka qaban karnaa maxaynu samayn karnaa sideese nin kula midihi dhulkaaga u oodan karaa dowladii hadday jirto oo dowladnimadan iminka lagu oodaya ee la sheegayaa ay jirto dee dhinac baa jira ay iyagu leeyihiine maxaa dhinaca wax looga oodi waaye keenay inta yaree aad adigu leedahay halkii crash bori gramka la odhan jiray markaad ugu celiso galbeed ilaa iyo kalabeyd laga gaadhayo soo bankii maaha maxaa u diiday markaa in silika lagu xidho mari ninkii wariyow magacaysaaq ma diidana xaaqda dambaan diiday ya
والواحد ده بس على يا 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 ديد ما إن الديد أنا واجبة تحسينه وحلا قبل حكرا ده إن اللي يسكت اليوم حبت أفكر اللي يقولي هدي ولا جي ولا على ودو شقين ويدو ده تكون ويسي قانا أو وما ده مش ودي دكان ويسو تقان مركا وحكوه دم تاي مركا ده تكرر عودا سيدا يكاي يلان especially I'm not asking any other عودل خلاه أنا يا عمر سيدان كي يلاكو حرام تاعي. So عمره سو ديار جلو سيدي مكيل ينارن كيف. وياي أدبل ما ستاي فاد كفتك أنا وأدبل لو جبه هي عمر كسو لو أنه جب جبت برنامج كنا صاحي ردنا. بسم الله الرحمن الرحيم ورد وصل صاحب هذا الشيء جاي ورد وعلي ريب تقال نلا ما ما صمارة بتر هذا نلا ودوشي. ورد بان كان وجهه نلا ودوشي هي. بيش هالك هاد الجني واحد هاي بيش هتري سنتها نجا جبنا جبنا دونا عاد يستي دودي إنجليز كواحد يستي تري سنتها نجا جبنا جبنا دونا بيجي هذي رجعني ما هيد سنبي جبين واحد على بيش على نجا على ده إنجليز هو نيجا بيرتن ما هذا ده دخل ما أنا قاس كله ما أنت أنا واحد ليه هاي تدخيب على ليه هاي إذا الدولة الله هاي إمساك إنجليز كيلا إلا يوم ترى 91 إمساك سكت إمساك وده هاي وقت قاعد أذكر دكرا دوكا يجا لها دولة دي سوالي يا دول بيجذب تي لكن دولك أنت ما أنت لقى هذا يا إلا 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 قاتي إلا إلا جذبنا يو إلا حلال يسنا يو ودول كي دكان كم مطر على هدوي ولا حلال يستي قري الله قد يستي بيرا الله قطعي شخصيات بالسية عيدا بالسية إم كرين تي وهرسنة بعد ربعين إلا حلال يستو ولا الحلال يسنا يو وحلا وحلا يسنا يو حوي دواني لا ودوب شيء فواد با حسبي كو جيره وعلى القدره يبات قويسيني بركاي با كو جيره ما دار ما انت قوري سو قاده فواد با ونه عمره قوري حق قاده انو كادي ماشي سومااليلاند با ليدا دولت با جيرتي انا وحن لي ولا دولت ما جيرتي ماشاني ولا سو دولتين يا ادي بنه marka banka wa jaale wa la isku dowladeenaya dul ba la qoda rag ba lo soo dhiiba oo la yiraa ma taqaan ka soo qoda ninka de gursi kala kuma dhicin seed ba ku dhacayno dulki maxaan kula qodo nin beeshaasi kuma dhacayno in uu inta wax soo kaxayso beerta qodo laakiin nin tolka ayaa ay qodaya beerti maanta way dhacday dulki waa la gudbay shan iyo ma taqaan 5 kilometer oo isku weera maanta hadda kan ku haya walay soo diray fiidii hore guriga looga sameeyay wax la yiraahdo saadka ayaa meel uu kale la sameeyay waa loo golaaday maanta waxa la idintii harsanayd baa la yaa cid gaar ah loo xiraya waliba cid gaar ah shaqo hada wax kale ma aha dad gaar ah loo xiraya dhulkaasi hadii saafa sheega ay dawladda jirto oo system jiro oo cadaalad jirto oo ma taqaana de wax wada lahaasho u jiro oo system ka usba sheegay oo shan iyo soddon ka beersatay ka yahay oo xisbiga wadani anuu waxaan waasanay 5% ka yahay xisb inta hadii jirto waxa maxaa loo arki waayay umadaasi oo la leeyahay waa intaasina xagaas laga soo gudbay inta naxa gaasa laga gudbay waa danguud waxa umada oo dal lagu qabanaya ma dhicin laakiin reer ba laga gudbaya marka waxa la yahay umadu waa inay baraarugto wajale wa magaalo dadkii laha loo diiday weey looma ogola arwa jale wan tagi hal xubin xitaa kuma laha waa hal xubin shaqaalaha dawladda hoose oo ilaayo 600 oo mataqan qof gaaraya hal qof kuma laha yar baa igu mataqan ayaa shaqaalaha caadiga ku mid yahay hal qofar arkay wajalan talaato aragtay wa magaalo ma taqana wa dry board intaas oo kuno qofa kunol oo shaqaysa oo adeegta hal qof kuma jiro wa kaasi fulayda waa beenta hal qof dadkii magaalada way joogan waa arkay in waraabe qof nool loo dhigay hooyo ka hadashay oo soo aragtay in suuq lagu dilay arkay eegada skiin kamera haa joogo waliba wax ay ka sii daran meesha la gudbay waxa xukunta degmada boorama meesha la gudbay maanta aan ka hadlano gudbidu dadku dad badan ma fahmay anaga gudbidu bal jilci gudbidu waxa weeyaan macnaa waas waa walaah waa laga xiray dadka laga xiray waa loo diiday haindab waa haindab haindab ka la sameeyay maanta ka jira 100 km wajala ma xukunto gibliina ma xukunto degmada gibliina ma xukunto waxa xukuma meeshaasi boora ma xukunta ma yar ki boora ma way talihi qaybtay boora ma way bada saab ki gool ka way badi hargeysa laga soo diray ma yaa ku xukumaa yaba taqaana dhulkaaga oo warba ka hayba
he don't Wait. Even know inu meesha xukuma xitaa waye meesha si balada soo baar fado badanka waan ognaa anuu wasla garanaa meesha aad ma dooni ma wataa laga xukuma bisu boor ma laga xukuma boor ma laga xukuma waan ogaaytaa dadkii loo xiray wax la ii sheegay shareeto oo la hadlay oo leela soo hadlay wax la ii sheegay dad baa loo xiray meeshaasi dadka loo xiray wataa laga xiray okay umaro waye waxaan ku soo gabagabanaya anigu ilaah unbaa darajeeyey dadkaasi daranyo way ka dhergeema daranyo way ka dhergeen laakiin raggeedii aaway waa inaga fuadow waa labadeenna iyo faysal wadantahay fuadow si aan cabdiraxiin baan siin doonaa oo kugu soo noqona waan soo xirana cabdiraxiin soo dhawow qodobka ugu dambeeya mirirka ugu dambeeya waxa weeyaan gobolku wuxuu leeyahay madax wuxuu leeyahay barasaab wuxuu leeyahay guddoomiye degmo waxaa jira xildhibaano la doortay dhallinyaro hayeenaha jira wax badan baa dhacayo xaggee kaga jiraan howlahan away kaalintoodii away xilkoogii soo dhawow horta waxaan doonayaa malaha dee waxa weeyaan meeshan iyada ah hadda unbaa lagu wartoosay laba kun iyo waxaan u malaynayaa inay ahayd sagaalkii baa annagoo isla soconaan iyo aabo meesha wajaala tignay baa qaybta midigta waa jiri bay ahayd oo de geed gaab isqabsaday qaybtan kalena beer ahayd markaas marka aabahay baa aniga fusiyay wuxuu leeyay intan waa intaan inagu lahayn laba beero waa lasku haystaa baa lihi intaan oo adiga arkay waa la qotay yacni waxa weeyaan horta waa saan sheegay qofka shaambada hayaa waa beel ka saxeexaya waa beel ka askarta amraya waa been horta qodobka in laisla fahmo weeyaan hata iminka qaybtan degaranba maayo haddaad sheeganaysaa rag jilicsan baa tiina kuwii ceelbardaale waxbay qixiyeen laakiinse waxa weeyaan ma garanaysaa kuwa degan ceelsheekh meesha degan dhuulka laga iibsado hargeysaa laga iibiyaa degmada waxay hoos tegtaana meeshaasi maamul ahaan lugaya hoos tegtaa egada yacni waxa weeyaan maaha nuburka nubur ku kooban maaha wajaale waa nubur meel kasi gada buursi kaga dhacay waxaad arkaysan shalay xariiradoo lagu soo rogeshanaya $30 qofkii talaabay u talaabay xuduudda ethiopia u talaabay ya yacni waxaas oo dhan istaraya fu-aag uu sheegay waa run siyaasiyiinta meesha ku jira waa inay isxilbadaysa oo la meel ay ku neebsadaan ama waxay ku arsadaan oo le wardisanayda inoogu jirta haddaynu maanta sacaboolaynahay dowmadda iyo inay intan dhibku intan uhay noogu ekaado iyo in mataqaanaaye isdhiibtay marka fu-aag waa soo dhaweynaya inuu leeyahay waa soo dhaweynaya hadduu leeyahay war waxaan wax dhaama haddaad keenaysaan de waynu soo dhaweynaynaa waa run waqtigaysa imanaysaa waxa weeyaan dhulkan hadda la xidhxidhanayo war waxaan dadku dhul bay ka sheekeynaya waa dhiggeena la xalaashaday xaqiiqatan waa in dil ku xukuman in xadi ku xukuman in waa la wada xukumaya whatever you ah ya meesha doontay adduunka ka jiro meesha doontay midda kale goormaa s n m ee qabsatay waxa weeyaan gobolkan dadku waxay ku leyan nayni wanki waa nayni wanki ilaa intii ka dambeysa way baqayay hadda dowladda kulmiya markay timid baa toos loo qabsatay meesha tusaale ahaan maamulka gobolka waanu madax banaaneyn anugu waxaan xasuustaa rag intay dabaalu tegeen ceelsheekh buurama lagu soo xidho madax ka ahaa dowladdii inaryaal waxaan u taagnay saraakiishii xeebta hayste ee xudhun hogaaminayay oo ninka sikiriya la yidhahda ee jananka ka ah waxweyn jabuuti ku lahaa dadka ku ilaalinaya dirayso uma soo qaadan karaan inay yimaadaan ay waste ana masaarkii meesha waan joogaa anu sayla 2010 hadda ma garanaysaa yacni waxaas oo dhan waxa lahaa dad u freedom u ah maamulka meesha ka jira iyo maamul daadujiteeda maanta maxaa yaalay barasaabkuwaa lagu keenay sirdoonkaa lagu keenay taliyaha qaybtaa lagu keenay kabaanka jooga cashuurtaa lagu keenay maaliyada waxaa laga samaystay dhiigdhuuqata oo meesha joogta oo albaabada wax kala baxda yacni ummadda maxaa keenay inaa saas oo dhan loo qabsado maxaa keenay number one siyaasi qurun ah oo le anoo makaahili anoo maxamacasi anoo habar cafaana hadduu ninkaasi qabsadaha warkabaha waxa lala maro oo kala jecleyn wixii lagu sameynay dadka iyo oday marka horeba baanga muuto ahaa oo saylada xoolaha intuu kasoo baxay caaqilkii ku simihii intuu ka dhintay ka hor dhaqaaqay isaga caaqil laga dhigtay markii horeba $500 buu rursanayo u lahaa saylada saddex iga siiyo afar iga siiyo gacanta saa u gelini haddana $200 oo doolar buu ku helayaa hadal yaru yidhahdo waahafto hadda ma garan meeshan waqtiga s n m ay la banbaxday seefahaygu qarsoonaa ama heshiishyadeedii qaaxay kusoo qoratay waa nidaamka 2010 kasoo bilaabmay from today anu markaa waxaan leeyahay hawsheydaa ama hawsha aan ku gudaaninayo war aqoonyahankeeniibuu dib jir oo cabtooye isku dhararinaya uu jawaabaya oo meesha la marayo gaaladii ay ka weecanayso aqoonyahan gaaladii axmed ismaaciil samater wuu indhaindha u jawaabaya aanu ognahay inuu baadhiyo habeen kasta oo waxa wey fidiyooyinsi meel kasta ay ku jiraan waa wax laga xishooda hadda ma garata
يعني شيخ البلاد كيف شيخ كلا أوبرتن وحويان سفينة كبرتي وهم عريا وشيخ وكيا هذا ما قرأت وحاس أوردن ووح إنه وشكو كيسني ينص خال إنه وشكو كين ما حام ماشين هذا بلق بون دل أنت ما أنت جوكت ماشي هل خذ بلق بون وارا فرق بقى لحري صدق كلا لحري بقول كلا لحري هسعت والله يجو يا عيبور مسوقين يا قرب لقان كوك هلا قارشيو تلك صوب حيا وحسميني كوك هلا قارشيو هلا حرو هلا حرو إدمين إسواح إيمان سوى تلك أنت اللي قال حريم حلا بحرية هو بدن استفيل يانكا أنا دو إيد بيل بي فينش واحد ماشي كسر هذا بيدو قر لو قادم ما توه عارك إذا عد بالا دوبا يا فيصلو إذا عد الدوبا ولا كشوا بيا من بور من شوكا الله حرية أما نكلا واحد لقوس من نبى شخذ لقوس سوري إدمين إسمر كامر كهربا ماشي أيضا وحي لا مترن dalin tara wax leh kacdo ka joojinina macaan ka buluuga hadu noqdo calankii oo dibida buffalo-ga ka xanaajinay maradi casaanki hal hor loo leenta hal hor loo indho iyo emailka sabaha madubaad waa ka baxay adba mustafaad wad soo gunaanadna mirirka soo dhawow okay waay horta waa maatantay faisalow inaadar khrunta laga ma leexdo soo dhawow maashan imika waa ka wad jeeda wixii jira wax cid wax ka qarsoon ima jirto لكن سنة 2091 يودعون بال هاي ناي what action ماشين يلا أو وشري بليش أكتر محا نو دي دي هدي إنه واحد دي دنا هاي أو واحد حاران يهين إنه خدنو why هدي سا أمدي هبي كت هاي أو أي أمدي تاجر سن تاي أمدي أي جوكتو إنه نو قلنا بليش أكتر ومرك هربا جيجا تشوغي والله هربا على بوسيش كوبا نانادي و 200 مالك سمينا يا سوق على بوس 1 نمبر 1 تفدي عوالا كو حيتو شليا عند سو حريسن ولا اوغتا وانين او بيل كهله جامعه عمود او سلادي نبا دبا بادا ارد كو يمن ميشو يو اوديغا كو سمينا 200 ولي با دني كاس هو او كير جيبو يو سو 200 يو سميا موقت الا يو 300 غارسيا اوديغاس ايه مالك سمينا كو 100 كو كير وخوغي واد اسغون تولا سو شقي مدده بدن اني وي een meesha hada wax diidan wax weeyaan waa afarta qof ba diidan shacabku idayso shacabka hadii fursad la siiyo ilaa maanta waxa la iska cishu ama ay aamusan markaa wax la iska cilinay la baxay aamusan inuu soo xararin ya di wax weeyaan gelin hore inagu ma qaadanayso gelin hore inagu ma qaadanayso wayahay diidana waa taa aan faado aan waxaan doonaynaa su'aalo badan yar nagu furmin saacad baan ku jirnaa soo gunaad fadlan waa maxay adigu aragtidaada sida umar sheegay siyaasi ba tahay waa ma adiga halkaad hayso soo gunaanad soo dhawow okay inaadar mar walba horta wax waliba waxay ku xidhan yihiin umada meesha joogta ee wax doonaysa sidee wax doonayso waxba yaan la eedayn cid kale waxba yaan la eedayn sanam waxba yaan la eedayn dadka prayer awdal hadii sidii ay iyagu doonayaan inay isugu soo biyo shubtaan oo siyaasiyiintoodu amma mucaarid ha ahaata amma maxaafid ha ahaatee meel intay isugu yimaadaan ay isweydiiyaan war maxay noo dana that's the only xal lagu gaari karo laakiin intaan anigu ahay nin somaliland u shaqeeya adiguna aad tahay nin mucaarid ah oo xag jira dee waxa shaqayn maaya okay runta markaan soo sheegno cid waliba waxbay isku ogtahay oo meel u yaalla go'aan bay leeyihiin beesha dhexe waxay isku maamushaa shirkii qaaxo don't listen bullshit somaliland iyo waxan shirkii qaaxa wax lagu maamulaa okay adiga maxaa kuu diiday ka lagu maamulaa waxa weeye adiga maxaa kuu diiday markaa shirkii camuudeed ama shirkii godadiilay ama shirkii dababowreed inaad wax ku maamusho ya ku ogolba ya what do you mean ya ku ogol ya ku hayo way wax weyn kamar waa arin wanaagsan waa arin wanaagsan faa'iido badan fadlan yes inaga baahin intay inagu isliideyno ee aynu leenahay hebel baasidana iyo hebel baasidana iyo hebel baasidana wax qabsoomaya ma jiraa aniga iyo adigu aynu fikir ka noqono this problem
and we can solve easily. لكن أنت تقول هل كتاجين هل كتاجين أي واحد إنه سورة قليا مثلاً أي نوع؟ مركا وادي سؤال مركا وادي ما ضيع مر وسوقنا نذ ناس أي أنا سؤال الرحمن الرحيم مرت فادو ما سني هاي مرتوا حلكي كانوا دوار محا إنه دنا إيه وأريون أحسن غير أوضل واحد أودنا هرتا واحد لقوا ما ملا شركة قاحة لقوا ما ملا إساق واسكولا يشركة قاحة واسكولا يو كربت صدي resource kibo kala badsaday hargeysa daama biyo wada cabbi weeydi burca biyo wada cabbi weeydi waxaan ogeyn ciyaartoyga xataa lagu soo xulay beel lagu soo xulay yaani waxba la wada cabbi waayay resource kibo la yaal isku haysta reer awdo resource galkay kaga jiraan weeyaan hadii ay Soomaaliland jirto oo system iyo nidaam iyo xisbiga ka jira multi party system buu yufaad ku jiraa oo leeyahay xisbiga dal aan kamid ah anigu waa runtu uu kamid yahay laakiin xisbigaasi intee in leeg buu goynayaa oo resource ga gobolku leeyahay iyo resource ga Soomaaliland soo gala oo sharing ku heli karaya oo maleen maayo inuu koob irbadu bin karayo waayo waxaanu dunka dun gali kareen midii daabkeedo ma hayo xeerka qaxa lagu maamula xeerka qaxa ninkii daadu ninka xeerka qaxa akhriyo oo yiraado walaal xeerka qaxa lagu maamuli maayo waxaan aad u bogaadeen in la muqtar itiita wax maana bugba la qoray sodon ka soo Soomaaliland isa bugba la qoray waxa la yiri dhalinyarada isku keen waxa la yiri Soomaaliland hal la qoro Soomaaliland hal la dejiyo balse ay tahay xaaladeeda way soo martay waxa la isweydiyay nin waxa jira SNM ay hero u tahay nin waxa la isweydiyay soo baxay SNM oo haysta inuu cadaw taa haysta soo baxay nin ay SNM hooyadii aabihii abtigii shabaad yaa ku jirta kabu qoray waxa la yiri sales ku waafajiya dadku han noqdaan dad wada SNM taageersan oo calanka buluuga ka wada naxaya waxa la dalawada noqon maayo labawada noqonayo nin walba wixii soo maray dhibaato waa inuu sheegto oo buuga ku qoro waa fikir walaagsan waa soo dhaweeyay intito credit baa ku sii halkaasii waayo wax weyn qofku kaalintiisa inuu ka soo baxaa loo baahan yahay waa tan ka raba siyaasiga inuu akhriyo buuga qaxa lagu maamulo xeerka qaxa dastuurka qaxa lagu maamulo inuu ninka siyaasiga akhriya loo baahan yahay u dhaado dastuurka lagu maamulo maayo way dusurka qaxo wuxuu siinayaa beelaha isaga uu qaybiyay beel kastaaba saaxiib ay ku leedahay dusurka ugu qoran qaxa jira kan kale public ee madan ma taqaan loo sheegay dadayn ciyaal baa sameeyay ciyaal Suudaan oo sameeyay kaasi waa mid jiranaala oo ma taqaan dadka beenta loo sheegayo ayaa maalinta lagu maamulaa laakiin habeenkii wax lagu maamulaa ka qaxo muxuu ka qabaa beeshaasi muxuu ka qaxay reehibil imisa xindhaan bay yelan karaan reehibil imisa yelan karaan maxaan kula saamiga heli karaan resource ka soo baxay macaawin ka baash maxay heli kartaa wasiirro maxay heli kartaa wax walba ku qoran yahay kaasa loo eega taariifadaas loo eega habeenkii kan kale dadka maalintii baa loo eega xilada okay Soomaaliland baynu nahay nimaca dalkeena fadhida waxaasina waxaan ka rabo ninka siyaasigii oo aad ka mid yahay xisbiga uu ku jiro dastuurka lagu maamulo ee Cabdiraxmaan habeenkii akhriyo inuu la akhriyo ilaado Cabdiraxmaan oo igu maamuli meesha xeerkii qaxo waa inuu banaanka keeno laakiin aduu la aamuso waxa la riya aamusta iyo rag aan reer gogo way gabeen haddaad dastuurka qaxa la aamusta ummadaada u sheeg weydo faado waxaan ku leeyahay siyaasi wax noqonaysaa maxaan kula gabnaa oo ummadiisi gabay adigu maaha boqolaal baan garanayaa nin baa wax igu yiri waa nio dastuurka waan akhriyay laakiin kama hadli karo caruurtan korsanaya laakiin waxaan u baahanahay waan soo gabagabeyn waxaan u baahanahay gadaburusiin hadii uu fadhiisto oo ilaado warniyo waxaan noo baahanahay mustaqbal caruurteena mustaqbal u baahan tahay dulkan ilaahay baa ina dhigay okay Soomaaliland baa ina nahay baa la isweydiyo war ma dan may noo tahay sir aan ku noolahay ee maalin baa hebel baa loo yeeranaya hebel baa hebel lagu xumeenaya maalin baa nin baa la leeyahay yaa nin lagu uleynaya war in la isku keen uleeyo oo dhibro noqono ma taqana kala duday dan may noo tahay daatar waa tala doonayo inay dadka ummada taas meel ku gaari karta oo ay wada fariistaan laakiin haday caado saddex dhadaaro wada caareysan oo aan is arki karin oo kalba maalinba nin lagu dilo looga soo dhigo oo la ilaahay reebar soo dulay maanta aad joogey aadar ina anficimayso caruurteena ina anficimayso dhulkeena ina anficimayso mustaqbalka fogna anficimayso laakiin waxaanu noqon doonaa sida Falastiin guriyaha lagu dumiyo iminka Falastiin maalinba meel baa yaa yahuud guriyaha ka dumisa guri nin degan baa la dumiyo caaf loo keenaya ma taqaan ka talabin la dul marasa gurigi hadaba guri dhisan way soo socotaa waa tii dastuur uu sheegay dumarka waadho la qabi doonaa way soo dhacday meelaha qaar bay ka dhacday hadda way socotaa marka waxa la leeyahay waa intay goor tahay siyaasiga meesha ku jira ka siyaasada sugaya
iyaka taqaanaayey mucaaradka waxa la rabaa inay wada shaqeeyaan oo yiraahdaan waxaan danmay no time sadan ma haday tan no tahay de duligaas ku jirna haday laakiin dadan aanu garanayna dad no ahayn saaf aan sheegay waanu xeer cusub la soo baxno oo aanu nagu wax ku maamulo taas aan ku soo gabagabeynayaa dadan waxa la yahay dhalinyaro idinka ijiina idinka dad noola oo dhiginnu ma taqaana shaqeynaya dalka dhalinta la xiray heroobaatiin heroes baatiin aan la soo baxo naftooda biimeeyay oo ku biimeeyay maxaan ku raadaa halka joogtaan een anagu qurbaan ka soo hadalnaa codkiina waan ku hadli karaynaa anagu waxaan inaan adduunka ni bandhigno dhibtayni haysata diyaar baan u nahay waqtigayga iyo ma taqaana iyo maxaan ku raayo iyo lacagteeda waan ku bixinaa waan u hurayna laakiin waxa la rabaa inay waxaas noqdo wax midho dhala oo aan noqon marka la nixdo birta la soo celiyo oo keeg la sameeyo aad baan salaamayaa aad iyo aad baad umahadsantihiin inta ayaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii arliya maanta akhyaarta iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta mudan ee onlineka ku jira inta telefoonada kusoo hadashay kulligiin waxaan